shirkeennan maanta wuxuu daaran yahay ka qeyb qaadashada dabargoynta iyo la dagaalanka khawaarijta la dagaalanka dabargoynta khawaarijta cadowga soomaaliyeed ah iyuu shirkeennan daaran yahay wasaaradda isgaarhsiinta iyo tekhnolojiyadu waxay ka mid tahay wasaaradaha looga baahan yahay dagaalkooda inuu laban laab noqdo inuu ka bato dadka kale inuu ka ka weynaado wasaaradaha looga baahan yahaan ka midnah li anna waxaa weeye waxaan nahay isgaarhsiin iyo tekhnolojiyad waxaad ogtihiin dagaalka hadda lagula jiro argagixisada dhinacyo badan buu ka socdaa ciidankii xoogga dalka soomaaliyad aad ogtihiin dagaalkuu ku jiraa goobaha iyo fariisinada ay ka dagaalamahayaan waad la socotaan ur furimaha improvementiga ay ka samaynahayaan iyo inay ka adkaadeen waada la socotaan qof kasta qof kasta oo innaga inaga midana waxa weeyaan waajib waxaa ku ah inuu dagaalkaa ka qayb qaato madaxweynihii jamhuuriyadda yaa tuuto u gashaday oo furinta u jooga dagaalkaas awgiis soomaaliya inuu ka badbaadiyo ka xoreeyo cadowgaa ku soo duulaya muddada intaa aada garanaysaan haystay dalka marka meeshii madaxweynihii uu dagaalka ku jiro oo furinta uu ku hoyanhayo in shaqaalihii dowladda ay jijiifaan wax suurto gala maaha qof kasta oo wasaaraddeenna ka mid a waxaa loo baahan yahay arrinta ayadaa inuu u diyaar garoobo qaybta uu ku leeyahayna inuu ka qaato siyaadaha loo baahan yahay in wax looga qayb qaato oo dagaalka loo galo waxaa ka mid ah haddaadan wiilka soomaaliyada askariga ee furinta ku jira aadan garab taagnayn oo adigu aadan furinta tegaynin waxa la yska raba waxaa weeye in taakula la bixiyo dhiig la bixiyo inagu gaar ahaan wasaaradda isgaarhsiin ahaan iyo tiknolojiyad ahaan waxa weeyaan tallaabaan horey u qaadnay waad ogtihiin dagaalka horeaan ugu jirray barihii bulshadaan ka xidhnay meelahay dacayadaha ku fidinahayeenee marin habaabinta ay ku samaynahayeenoo dhambaan soo afjarray maalin walbana waan daba soconnaayoo maalin walba meel ay doonhayaan inay xog ku bixiyaan yaan daba joognaayoo intaa aan maaratay soo xiraynaa shaqaaleheenna waxaa looga baahan yahay dhammaantii marka koowaad profileka facebookaada inaad saarato howl qusaysa dagaalka ama ciidankii oo dagaal ku jira oo guulaystay ama wax kaloo muujinahaya dagaalka ntaageeradiisa wasaaradda waad ogtihiin hadda yacnii waxaa looga baahan yahay isgaarhsiin baa looga baahan yahay dagaalka siyaabo fara badan baa loo baahan yahay inaad een maaratay aad ogaataan inay wasaaradda uga mid tahay waan ogahay horeyna way u dhacday sidanoo kale iyago oo dhibaato sameeyey in ay shaqaaluhu n taakulo iyo garab istaag ay u muujiyeen ummaddii soomaaliyeed ay dhibaateeyeen hadda ka hor dhiig baa la shubay ma garanaysaa taakulo kalaa la ururiyey tii tu la mid ah oo weliba hal mar aan ahayne joogto ah yaa la ysaga baahan yahay mar haddaadan furintii aada joogin oo furintii aada tegaynin waxaa lagaaga baahan yahay wax kasta oo suurtagaloo kale oo dagaalkaas aada qeyb kaga tahay inaad samaysaa lagaaga baahan yahay dalka waa ogtihiin dagaalkaasuu ku jiraa innaga innagoo shaqadii dalka hayno oo shaqo kala hayna oo shaqadii wasaaradda iyo qaranka aan u haynay haynayaa waxaa laynuga baahanyahay haddana inaan gacanta kalena aan maaratay muxuu aa dagaalkaas uga qeyb qaadano qof kasta oo n ma garanaysaa soomaali ah wuxuu dhibane u yahay cadowgaas dhibkiisuu dhibbana u yahay macnaheedu ma aha inaad ka badbaadayso waxaa laga yaabaa inay waalidiintiin qaraabadiinnii dadkiinnii horay ay ugu dhibaateeyeen waana wax cad oo qof kastooo soomaaliya uu og yahay khasaaraha iyo dhibaatada ay maalin walba la taagnaayeen nimankii oo maanta la hayo oo goobihii ay dullaan kasoo qaadi hayeen iyo meelihii ay ku nasanhayeen loogu tegay yah

asagu uu gacaha laabto oo yidhaahdo waxaan qabto ma garanhayo ma jirayso waxyaalo badan baa la isaga baahan yahay sida la idinka bartayna waxaa la rabaa in buskud la dubo taakulo la la ururiyo n ciidanka xooga dalka soomaliyeedna lagu taakuleeyo la geeyo xarumaha n nciidanku leeyahay si loo gaarhsiiyo taakuladaas taakuladan waxay ka timid shaqaalihii oo ku garab istaagay

sababto waacadohw soomaaliyeed qof ay dhaafahayaan ma jiro maanta hal qofoo ay badbaadiyeen oo saqiir ah ama gabadh ah ama birmageyde ah miyaad garanaysaan anu hadii la isweydiiyo nqof soomaaliyaho maanta ka jawaabi kara taa ma jiro mar hadduu saacadu noocaasa uu dalkaadii joogo oo adiga uu kula joogo oo maradaadii uu rabo inuuinuu soo dhex galo waxaa weeyaan waxaa waajib kugu ah inaad iska hurgufto abeeso weeye inaad iska hurgufto oo aada maaragtay soo bixiso dishaal lagaa rabaa maanta marka waxaan u baahannahay haddii allaha awoodda lay oggolaado from now and then wasaaraddeenna dagaalkaasay ku jirtaa dagaalkaasaan ka midnahay waxaad ogaataan qof kasta oo meeshaa fadhiya ama hadda ka maqan shirkan ka maqan in uu ka mid yahay hawshan loogana baahan yahay gacantii loo baahnaa inuu n hawshaas kaga mid noqdo wasiiradeennaa ayagana nagu hoggaaminhaya oo dagaalka hore oogu jiray ayagiibaa hadda aan ka doonaynaa inay nagu hoggaamiyaanoo wax kasta oo la samaynahayo ayna horkacaan haddii anla yidhaahdo laakiin ka masuula ka mas-uul ahaan ka agaasima guud ahaan waxaan rabaa shaqaalaha in ay halkaas qalbigaa ku qabsadaan in arintaasu ay waajib ku tahay oo maanta ay dul saaran tahay li-anna xil baa kaa saaran mas-uuliyad baa ku fuulaysa mar haddii cadow garba siban dadkii soomaaliyeed u gumaadahaya lala dagaalamahayo arrinta ayada ah inshaa allahu biillah ilkariim intaasaan maaratay rabay in aada ogaataan inaan dagaalkaas maaratay formnow anden aan en ku guda jiro uu bilowday horeyna waan ogu jirray laakiin hadda aan xoojinno gobar iyo wiilla aan maaratay loo kala harin baan doonayna insha allah bilah ilkariim intaasaan rabay inaan maaragtay idin idhaahdo fikirradiinna iyo wixii kale ee rayahdabtaan drabtaan inaad heegtaan waad soo gubiaa lama doonaayo marata qofku inuu n marata la aamuso wixii fikrahee markaa ku jira ee uu qabo ee hawhaas uu kaga midyahay aad yo aad baad umaasntihiin warbaahinta n xogta naga qaadaysa ee maaragtay gaadhsiinaysa malaayiinta soomaaliyeed iyo dhiirigelinta ciidamada qalabka sida ee dagaala ku jirana waan umahadcelinaynaa warbaahintu waxa keliya ee meel fog warkii gaadhsiinaya cadowgana ka nixinaya en kii la dagaalamahaya ee en muxuuahaa soomaaliga ahaa ee ciidanka ahaa ee adiga kumatalhayena ka farxinahaya ee furinta ku jira aad io aad iyo aad baad umahadsantihiin aad baan idinkaga mahadcelinayaa sida aad uga soo qeyb qaadateen waxaan rajaynahayaa insha allaahu gabdhuhu inay buskutta dubi doonaan ragguna uu qaadi doono haddii allaha awoodda lah oggolaado labada maalmood e inugu soo socotona hawshaas ay hirgeli doonto